السلام عليكم ومقال عصب وأنا أقوم قعدرني قيمها إيقايها شقدا إن أوقف شقيستو أو أوقفت وحي أفضد وحا كجرا شرفت قفكاس وايو شقلa'aantu waxa ay keensanaysaa dawarsi iyo gacmaha oo uu qofku dadka hoos horsado in aynu shaqaysanaa waxa ay xiriir weyn la leedahay go'aan adayga iyo kartida halka shaqala'aantuna xiriir weyn la leedahay wahsiga iyo kartidarrada islaamka iyo shaqada diinta islaamku waa diinta kaliya ee si aad ah oo baaxad weyn leh u dhiirigelisay in uu qofku isku filnaado oo uu shaqaysto isaga oo iska ilaalinaya weydiinta uu dadka kale gacmaha hoos horsado halka uu weydiintana ka dhigay mid aan fiicnayn iska dhaaf fiicnaan la'aane uu qofka weydiisiga badan isaga oo awood u leh in uu shaqaysto uu qiyaamaha imanayo isaga oo labadiisa dhaban ay cadla yihiin iyaga oo lafo kaliya ah diinta islaamka gudaheeda shaqadu waa cibaado oo ma aha kaliya wax qofkii doonaana samaynayo kii doonaana iska daynayo ilaahay inta uu ummado ka sheekeeyay ayaa waxa uu yidhi intaa dabadeedna waxa aanu idinka dhignay kuwa dhaxlayaal wakiil ka ah ifka si uu Allah u eego sida aad u shaqaynasaan marka waxa uu Allah eegayaa waxa aynu qabanayno sidoo kale Allah waxa uu leeyahay ka dalba quud alle agtiisa oo caabuda una mahad celiya isaga ayaa dhankiisa la idin celinayay waxa weeye amar cad oo Allah ina farayo in aynu shaqaysano sidoo kale rasuulkeena sharafta badan ayaa waxa uu yiri mid idinka mid ah adduunka kuma cunin cunto uga khayr badan waxa uu ka helay shaqada gacantiisa isla nabigeena milgaha iyo maamuuska badan ayaa yiri ilaahay waxa uu jecel yahay hadii uu midkiin shaqo qabto inuu hagaajiyo waxa ay diintu sidaa u leedahay si aanay qof diif iyo dulaysi u haleelin oo aanu u noqonin mid ay biyihii wajiga weydiin dhamaysay shaqaduna waxa ay sii qurux badataa marka aad adigu xor u tahay ee aanad cid ka sugayn taasina waxa ay keensanaysaa in mid kasta oo inaga mid ahi isku dayo in uu samaysto shaqo uu isagu gacanta ku hayo oo uu mulkiilaheeda yahay isku soo ururiyo waxa aynu sharaf ku leenahay shaqada iyo kartida ceeb ma aha duruuftu oo dadku isku wada mid ma aha hase ahaatee qofku isaga oo awood u leh in uu shaqaysto oo uu wax un qabto waa ceeb in uu wax weydiisto haddaba inteena goobaha masaakiintu timaado ku badan sida masaajida alle waxa aynu aragnay iyada oo uu iskeen hor istaagayo nin dhalinyaro ah oo lixdiisi lixaad u dhammaystiran yihiin fayna ah oo aanu xanuun ka muuqan kadib dadkii markii ay kaas oo midhan arkeen ayaa kii ay duruuftu ka dhabta ahaydna la jaad iyo nooc ka dhigeen oo iska dhaafeen bal aynu in yar milicsano adduunka iyo shaqadu qiimaha ay ka leedahay iyo sida ay u kala adag tahay inaga oo soo qaadanana dhowr wadan oo tusaale inoo noqda wadanka Masar waa dawlad muslim ah carabna ah oo ku taala cirifka waqooyi bari ee qaaradda Aasiya dadka ku nool waa kuwa aad u tiro badan oo lagu qiyaaso 104 milyan oo qof sidaas oo ay ku noqonayso dawladda 14aad ee adduunka marka la eego dhanka tiro badnida dadka ku nool marka loo eego dawladaha carbeedna waa dawladda ugu tirada badan dhanka shaqada oo ah halka aynu rabno waa dawladda loogu shaqo jecel yahay dawladaha carabta oo ay badnaanta dadku keensanayso waxa wadanka gudihiisa waa liyar iyo la yaab ka ah in uu qofku shaqada iskaga tago iyada oo aan la erin waxaana tusaale inoogu filan aqoonyahankii qoraaga ahaa Allaha u naxariistay ee diintiisa islaamka iyo dadkiisaba u hagar baxay ee Cabbaas al-Aqad
oo ahaa qoraa weyn qalilmaalada Masarna ka mid ahaa kuwa ugu horeeyana ku jiray oo isaga tagay shaqada kadib markii lagu duleystay. markii la maqlay Cabbaas Caqaad ayaa shaqadii iskaga tagay ayaa Masar oo dhami dhabanka gacanta saartay oo la yaabtay ninka xaaladda la og yahay ee shaqo la'aanta ah iskaga tagay shaqadiisii isaga oo aan cidina erin. laba wadanka Hong Kong diraasad la sameeyay ayaa waxa lagu soo bandhigay 10 wadan ee ugu shaqada adag adduunka kuwaas oo ay ugu horeysay wadanka Hong Kong. haddaba waa kuma wadankani? waa wadan leh taariikh dheer kuwaas oo waagii hore ahaa tuulo yar oo loo ugaarsi tago jeer ay ka qabsatay boqortooyada Ingiriisku dabayaaqadii dagaalkii koobaad. marka aynu eegno nidaamka shaqo waa dal uu qofku shaqada bilaabayo 9 subaxnimo joojinayana 6 habeenimo ama galabnimo inta u dhaxaysana uu shaqo adag oo aad u dhib badan ku jirayo. yeelo shaqo xor ah oo aan cidi kugu dhibin arsaaqada Allah subhanahu wa ta'ala. waa Sakariya Haaruni oo idinkaga tagaya inta aynu muuqaal kale oo xiiso badan ku kulmi doono. assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.